reer waaberi inay qaraanka iska baxshaan war xukum war xumatiilka warkooda inay dhageysan hadu Alle insha Allah aan rahim maalinta waa maalin kale oo ku weyn shacab kale oo degmo waaberi iyo xamarjab waxaan u joognaa u taagnaa inaan dhagax dhigno wadada oo view gaanda lagu magacaabo jiray oo aan rabno mustaqbalka magac kale inaan u bixino wadadaas oo isku xirto isgooyska dabka iyo dekedda isku xirto oo runtii wada istaraatiiji ah oo shacab kale oo degmo ay muddo ay ka soo caawinayeen oo aad u burbursaneed soddonka sano aan dayactir iyo aan hel waxaan ugu mahadcelinayaa kuwa Allah subxaanahu wa ta'aala oo hortana waafajiyay inaan wadadan maxalla aan dhisno thumma waxaan kale u mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir oo runtii mashaariic waaweyn ka hirgeliyay labadan degmo waxaan u maleynaa wadada saddexaad inay tahay sanadkan gudihiisa oo maamulka gobolka Banaadir uu ka fuliyo degmada labada degmo hore waxaa loo dhistay shacabka degmada waaberi iyo maamulka iskaashanayo wadada V Liberia waxaan hadda wadnaa dhismeeda meel la xunoo marwaya wadada V Moscow waxaan hore u dhagax dhignay wadada V wadadii dal xoreeye oo jaayga lagu magacaabo jiray maanta waxaan dhagax dhigoynaa oo mar dhowna aan bilaabaynaa hadduu Alle eedmo wadada V Uganda lagu magacaabo jiray marka degmooyinka xamarjab iyo waaberi wax laami oo u harsan oo laamiyadii hore dowladda dhexe maba jirin waa ka faalbaxnay marka waxa inoo harsan oo keliya wadooyinka inaan furuno maxallaha inaan jididka aan furuno inaan interlogyadii aan ka shaqeyno xaafadaha dhexdooda marka aad iyo aad u mahadsantihiin anaga haddaana shacabka waaberi ku nool mar walba waxaan diyaar u nahay awaamirta gobolka inaan fulinno waxaan kaloo shacabka ugu baaqayaa reer waaberi inay qaraanka iska baxshaan war xumatiilka warkooda inay dhageysan hadduu Alle insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin qorax kulaal la taagan yahay marka jaakum laa khair aad idin ku maaday waafi waa application casri ah oo si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Plus jeb xawaaladda taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi, isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.